waa salaamantii saaxiib yaal. Magacaygu waa Xuseen Xaaji Aadan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kale oo ku saabsan siraha ku jira maseenjarka la iskala xiriiro. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago daawade sir laga yaabayn in aadan ka warqabin ama aanad ogeyn. Haddaba sirtaasi waa maxay? Ma ogtahay daawade in qofka iyo sidoo kale dadka friendiskaaga aad la sheekaysato magacyada ugu qoran Facebook-ga islamarkaana maseenjarka ka soo muuqda marka aad la hadlayso inaad bedeli karto? Tusaale oo kale, haddii qof saaxiibkaaga aad jeceshahay ama markaasi aad inta badan isla hadashaan laakiin magaciisa aanad rabin inuu soo muuqdo si dadka kale ay soo arag, waa aad bedeli kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa magac kale si dadkaasi aad diidaysa inay ku qashaan aad u mara habaabiso. Tusaale kale, hadda yarkan saaxiibkay waxaa ku qoran Cabdiyare Khaliif Xaashi. Tusaale, ma rabo in Cabdiyare Khaliif Xaashiga adiga ee meesha ugu qoran si dadku ay u fahmaan labadeenu inaan sheekaysano. Waxaan rabaa in aan bedelo magaca ah Cabdiyare Khaliif Xaashi oo aan ka dhigto magac kale oo dadka aan ku mara habaabanayo si aan loo ogaanin. Okay, sidaasi la mid ah waad samayn kartaa. Tusaale, saaxiibta ama saaxiibka, haddii aad rabto inaad dadka aanay arag magaca saaxiibta ama saaxiibka, waxaad ka dhigan kartaa magac kale adigoo dadka markaasi ku mara habaabanayo aanay ka warqabin waxa markaasi qofkani uu yahay. Daawade, sababaha casharadan aan idinkula wadaagayo sirta waa keliya arrimo aqooneed ama arrimo cilmiyeed. Haddii wax kale aad u isticmaasho, mas-uuliyaddaadigaas kale. Okay, aanu aragno sida markaasi ay suurtagalka u tahay inaan bedelo magaca saaxiibkay. Okay, waad ila socotaan. Waxaan furayaa marka hore qoraalka caadiga, kadibna waxaan sameynayaa halkan ay ku qoran tahay profiilkiisa ayaan geliyaa. Kadibna waxaan ku qoranayaa meesha ay ku qoran tahay nickname. Kadibna meesha ay ku qoran tahay said nickname ayaan ku dhufanayaa. Kadibna magaciisa ayaan iska tiriyaa, waxaan ku qoranayaa tusaale wixii aan rabo. Haddaan rabo waxaan ka dhigayaa Xuseen oo kale tusaale. Okay, kadibna Xuseen Xaaji oo kale Xuseen Xaaji. Okay, kadibna waan save gareystay. Okay, ayaan iri. Kadibna ninka saaxiibka ayaa magaciisi waa la bedelay oo waxaan ka dhigay Xuseen Xaaji. Sidaa daraaddeed dadku ma aqoon karaan inaan la hadlayo Xuseen. Waan filayaa daawad inaad fahantay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay walaal, fadlan subscribe saar, kadibna like saar. Qaybta hoosena waxaad ku soo qortaa commentiga. Haddii aanad ka helinna, waxaad samayn kartaa inaad noo soo qorto dislike islamarkaana commenti aad noogu soo sheegto sababaha aad ku dhalishay ama aanad uga helin muuqaalkan. Waxaan jeclahay mar walba inaan kula wadaago waxaad jeceshahay islamarkaana rabitaankaaga aanu soo guuro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa saaxiibka Xuseen Xaaji Aadan. It's caught in the crossfire.